galmudug waxay u egtahay inay faraha ka baxday. Dhinaca amniga iyo dhinac maamulka, intaba galmudug waxay la tahay hadda fara cidna uguma jirto. Dagaalo sokeeye ayaa hareeyay dhinac kasta, dagaalo sokeeye oo dadki deegaanka wada deganaaya ayaa diriraya. Dhinacan waxay ku dirirayaan Balanbal, waxay ku dirirayaan dhinacan Xiraale iyo muxuu ahaa eriyada la yiraahdo Xanambuuro, iyo dhulka ayay ku dagaalamayaan. Waxay ku dagaalamayaan dhinacan kale beledweyne ayay ku dagaalamayaan beeluhu. Shabaabku galmudug oo dhan magaalooyinkeeda keliya wuxuu ka fog yahay 5 mayl oo keliya. Galkacyo waa sidaa, Bacaadweyn waa sidaa, Dhusmareeb waa sidaa, meesha la yiraahdo Cadaada waa sidaa. Jiida dheere ilaa beledweyne kasoo gaarta, magaalada ugu fog 5 mayl ayay u jiraan shabaabku. Marka cid haddee galmudugna ciidan ma laho, dowladaha dowlad goboleedyada ciidamada leh kuma jiraane. Si looga ilaaliyo madaxweynaha meesha jooga, si looga ilaaliyo inuu ciidan samaysto, ayaa falankii tifilla Soomaaliya ay dowladihii ay gadaal ka dhiseen oo uma ogola. Waxay rabaan inay iyagu majaraha u hayaan, ciidan uma ogola. Marka galmudug cidna uma tirsana, farahay ka baxday. Madaxweynaheedii haddee waxaa sidii wasiir dowladda dhexe unbuu u shaqeeyaa, nin Dhusmareeb joogo oo Dhusmareeb ka shaqeeya oo galmudug ay tirsanayso xilligan maaha. Marka galmudug magac unbay ka jirtaa sida ay la tahay xilliga hadda lagu jiro. Waa tahay, laakiin markaad eegtid xilligii hore galmudug ay kala taagtaagnayd, maamulo kala duwan ay ka dhisanayeen meelaha qaar, waxaad u malaysaa sida deegaanada Ahlusunna wal Jamaaca gacanta ku hayeen oo kale in amnigooda aad ugu sugnaay, laakiin hadda amni darro aad u badan ay ka jirto. Waxaana la ogsoon yahay ciidamadii Ahlusunna wal Jamaaca ee xilligaasi dagaalamayay shabaab la dagaalamay, meel loo raray ma jirto, weli deegaanka ayay ku sugan yihiin. Marka in amnigii ay sugaan maxaa diiday? Amni ma sugi karaan oo horta number one ciidan ma lehe. Galmudug waxaa loo dhisay oo keliya in xildhibaano laga soo saarto, dowladda dhexe xildhibaano ka soo saarto ayaa qoorqoor meesha loo keenay. Galmudugna dee intaa unbaa laga rabaa. Haddii inta doorashadu ka dhacayso ay Dhusmareeb sii hayaan iyo Gaalkacyo haddii sii hayaan, waa okay. Waad arkaysa Gaalkacyo wixii ka dhacay madaxdii 2020-aad, ciidamadii oo dhan ayaa lagu xasuuqay maalmihii ugu dambeysay. Haddana odayaashii dadkii dhaqanka lagu dilay oo qaraxyaha ka dhaca maalin walba, shalay ugu dambeysay qaraxyo ayaa ka dhacay, ay ku dhinteen dad xuqaale. Marka shabaabna waxay u yeeraan meesha ay joogaan oo 5 mayl ay magaalo walba odayaasheedii kula hadlaan. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa doorashada hadda dhici doonto oo laleeyahay waa lasoo dhigi doonaa. Odayaasheenii mar haddii inta loo yeeray laleeyahay, waxaa laydinka rabaa halka soo fariista xildhibaanada annaga wixii aan idin idhaa odayadii dhaqanka yeela. Marka laf walbaahi waxay heshiis la gashay, shabaab ayay heshiis la gashay. Marka hadda kadib dee haddii xildhibaano lasoo xulayana, waxay la tahay 78% inay noqon doonaan xildhibaano ay shabaab oo al-shabaab ay soo baxaan. Marka anugu maba qababa deegaanada inay dad caadiyo hadda ka bacdi soo bixi karaan, maadaama ay shabaab halkaa joogaan, dadka dhaqanka ah oo soo xulaya xildhibaanadana ay iyagu hadda gacanta ku hayaan. Marka ay fila Soomaaliya ku talagashay uma hirgeli doonaane, shabaab ayay u hirgeli doonaan haddiiba iyaga ruuxoodu aysan qayb shabaab ka ahayn. Waa tahay, doorka Ahlusunna wal Jamaaca xilligan goboladii iyo deegaanadii marka hore ay maamulayeen oo maamulkiisa wax ka dhisteen oo xildhibaanada ay qayb ka yihiin, hadda muxuu yahay? Walaal, waxaan hadda aan dhihi kara waxa weeye, dadka deegaanka ayaa laysu doonaa, dadka deegaanka ayaa lala hadlayaa oo lala hadlaa oo inaysan xiriir la yeelan nabadiidka ayay ku soo hareen keliya inay la hadlaan. Laakiin Ahlusunna wal Jamaaca iyo dadka Soomaaliyeed ee indhargaradka intuba ma rabaan in dagaal dhaco, ma jecla in dagaaladan galmudug ka socda ay sii socdaan. Waxay jecel yihiin inay galmudugtii hore noqoto galmudug, waxay jecel yihiin shacabkuna dee iyaga usoo jeesan doono, madaxda hadda meesha joogta arki doona, hopefully-na inay la hadli doonaan oo ay kula xisaabtami doonaan. Ma garanaysaa mas-uuliyaddood?
وتعي أن ما دام سلو وضع قرصية هي إن أمن درادو أي كوصو بضان يسديقان أنه ده قل مدو بيستيت سيدا أي كوراتا ينوح لوغاقة بكرة حلقة قل مدو وحان سلايا هادت وحي كدام بيسا قل مدو بيماشي ورا الدلكي ودنوال الدمي دلكي ودنوال الدمي دولد قبلادية بضانو إلا سدحة دولد أي دميسي أي أجر الدولد دحة هادنا وحفر كجرا هو مجران ولا القل مدوك إيو محوها ماش اللي يراه دو هرشا بيلا إيو كوفر قلبات مدنا قعنتو كمجرا مردو كل قوت شبابي قعنتو قليان دولد دحان الدمسي دولد دوحي كسي فول ليدا هاي أفرتي سنة جوكتنا إيكا شقينيسي إني دولد قبلادية دا ويقضو إيكا شقينيسي هادنا وحي كوها ولنتاي إني بنتولان إيو جوبلان أيغانا سيدا kuwa kale gacanto da ay soo galaan marka galmudu kama qaban karo dawladda dhaxana wax laga ma qaban karo ila iyo dooliga fil Soomaaliya fadhiya oo Soomaaliya ka baxmo mooyaan aan muuhad aamisan tahay in amni darada galmudu ka jirta dawladda federaalka ee Soomaaliya qayb ka tahay ha dawlad goboladii galmudu dawladda dhaxa ayaa jajabsay galmudu nabad ay ahayd galmudu meel nabdoon ay ahayd galmudu meel aad habeenkii xilliga doonto aad mari kartay ahayd galmudug anigoo wasiir hal maalin ma aanan samaysan wardii baawurka gacantaydan ku watay magaaladana xilligan doonaan socon karay oo seexanay xitaa waxaan gaari karay gaalkacyo anigoo baawurkayga hal qof oo wardii ah ila saarnay hadda samaanta halka ay joogto waa u jeeda magaalada caasimada ayaan habeenkii aan cidna dhex mari karinayn aan wardiyo wadanin galmudug marka dawladda ayaa burburisay ma jirto galmudug magaca ay ka jirtaa sidaasi lamida dowlad goboleedyada kale ayada safkeeda ay gacanta kula jiraa ayaga ruuxooda gacanta way ka baxeen waana ogaan doontaa haddii la yiraahdo doorashada laga qabto muxuu ahaa saddexda dowlad goboleed cidda ku soo baxdaa shabaab ayay noqon doontaa waad ogaan doontaa sidee ku bici kartaa shabaab inay ku soo baxaan oo deegaanadaasi ay awoodda noocaas ku yeeshaan walaal waxay la heshiiyeen odayaashii dhaqanka oo soo saxiixayaashii la heshiiyeen iyaga ayaa u soo saxiixaya dadka qaarna waxay ku xaqleenayaan inay maaragtay xiriir la leeyahay qorqor ruuxiisu inuu maalidhoed laba wariye ku xiray maxaad shabaabaa dalka qabsatay uga hadlaysaan marka arrintaas aman kaageen.